السلام عليكم صاحبيال مقالكن صاحبيال وحن كغي جوابي دونا سؤال هاد إن بدن يسوي ديسين أو أه سؤال جاس أو أه محيين حرفضا هادي عن برتو عن انترنت كالعاكا شقيسان كرو عمان انترنت كالعاكا سامين كرو وحن مقالكن صاحبيال دو كلو داقي دونا سدح ده حرفضوت إي هادي عاد برتو سند كان أينو بليو جيسا كوچرنو إلا بدا كوني أفري إلا باتنكا عن هوبا إن عاد مارون انترنت كالعاكا سامين دونتو هادي عاد حرفضا هان برتو waxaan muqaalkan saaxiibey ku soo ururiyay saddexda xirfadood ee aan u arko aan weyn yihiin ku ugu wanaagsan ee hadii aad hadda barato aad marun internetka dhaqaale ka sameyn doonto waxaan saaxiibey muqaalkan isku dayi doonaa inaan koobo oo aan noqdo muqaal nuxur uun aan idin kula wadaagayo ee wax far badan oo hadalo aanan sameynaynin taas awgeed idinkana saaxiibey waxaan idin soo jeedin lahaa muqaalkan inaad bilow ilaa dhammaad daawataan si nuxurkan idin la wadaagayo aad uga wada faa'iidaysataan haddii aan bilaabo saaxiibyaal xirfadda koowaad ee aad internetka dhaqaale kaga sameyn karto waqtigan waxa loo yaqaanaa content creation eriga content af soomaalahan wuxuu noqonayaa saaxiibyaal nuxur laakiin content waxa loo yaqaanaa waxyaabaha internetka la soo geliyo ee ka mid yihiin muqaalada ay ka mid yihiin maqaalada ama articlesku sawirada iyo wax la midka hadaba saaxiibyaal dadka sameeya maqaalada ama internetka ku soo qoro qoraalada ama muqaalada duuba ama waxa soo kale aya content creator loo yaqaan hadaba saaxiibey xirfadda ugu wanaagsan ee hadii aad barato sanadkan aad dhaqaale internetka ka sameeyayso waa content creation waxaad noqon kartaa saaxiibey qof youtuber ah oo muqaal internetka soo geliya ama tiktok soo geliya ama facebook ama waxaad noqon kartaa qof maqaal ku soo qoro internetka hadaba inta soo dhana noqon weydo waxaad noqon kareysaan saaxiibey qof designer abuura hadaba saaxiibey xirfadan content creation waxa hoos imanaya xirfado yar yar oo kale oo aad mid mid u baran karto waxa kamid ah saaxiibey xirfada content developer inaad noqoto qof content sameeya sida inaad maqaalada dadka qori noqotid oo aad wargeysyada wax ku soo qortid aad idaacada ama telefishinada ama meelaha wax lagu qoro oo dhan aad wax ku qortid waxa sidoo kale saaxiibey kamid ah inaad noqoto qof graphic designer oo aad xirfada graphic design ka barato ama aad barato xirfada video editing-ka oo aad video editor noqoto dabadna aad muuqaal la sameyso muuqaalada internetka soo geliso xirfada ugu wanaagsan saaxiibeyl ee aan idin la talinayo ama ugu wanaagsan ee lacag lagaga sameyn karo internetka waqtigani waa content creation-ka taas waa xirfada koowaad xirfada labaad saaxiibeyl waxa loo yaqaan digital marketing xirfadani waa xirfada ugu ballaaran xirfadan saaxiibeyl labaad ee digital marketing-ka iyo xirfada hore content creation-ka xiriir baa ka dhexeeya oo labadan xirfado haddaad isla barato waxaa hubaala inaad noqonayso saaxiibeyaal qof yacni meel sare ka gaadha ama dhaqaale far badan inuu sameeyey iska daaye yacni qof noqda yacni qof majaalka dadka ugu horeeya digital marketing saaxiibeyaal waa sida badeeco loo iibgeeyo iyadoo internetka la joogo iyadoo la isticmaalayo internetka ama wadooyin hawada ah oo internetka waxaad baranaysaa saaxiibeyaal digital marketing markaad joogto sida alaabaha loo suuqeeyo waxaad baranaysaa qaababka kala duwan ama wadooyinka kala duwan ee wax lagu suuqeeyo ay ka mid tahay email marketing-ka ay ka mid yihiin paid marketing-ku inaad social media xayaysis iyo rangarayso hadaba saaxiibeyaal digital marketing-ku waa xirfadda labaad ee haddii aad barato aad internetka dhaqaale ka sameyn karto xirfadda digital marketing-ku saaxiibeyaal labada daba waad uga faa'iideysan kartaa qaab internetka ahna lacag dhaqaale waad uga sameyn kartaa oo waxaad samaysan kartaa yacni goob digital marketing agency xarun wax dadku alaabaha u suuqeysa sidoo kale saaxiibeyaal xirfadan qaab offline ah oo nolosheena caadigaabaad dhaqaale ugu heli kartaa oo xirfadana saaxiibeyaal waa xirfada keliyaate intaan ogahay deegaanadeena soomaalida aynu joogno aan takhasus jaamacadeed lahayn xirfada marketing-ku taas awgeed kambani markuu soo xayaysiiyo inuu doonayo qof digital marketing-a ama qof gudahan marketing ah ma jiro shahaado qualification-a oo lagu kala dooranayo haddaad aqoon u leedahay xirfadan fursad fiican ayaad u haysataa inaad boos kasta oo kambaniyada doonaya in alaabaha loo suuqeeyo aad ku hesho waa fursad labaad oo saaxiibeyaal dhanka internet-ka iyo sidoo kale fursad kale oo ah dhanka nolosha caadiyaahba xirfada labaad saaxiibeyaal waa digital marketing xirfada digital marketing-ka waxaa hoos imanaya xirfadeenii hore content creation-ka waana anigeeda kulaa labadan xirfado xidhiidh bay leeyihiin digital marketing-ka waxaa ka mid a content marketing content maqaad samayso inaad suuq geyso hadaba saaxiibeyaal qof kastoo awooda anuu labadan xirfadood isla baro ayaan ku odhan lahaa
aniga idin la hadlaya labadan xirfadood mid walba wax ayaan ka aqaanaa ma oranayo labadaba master baan ku yahay ama labadaba waan aqaanaa boqol kiiba boqol laakiin contentigana waa aniga muuqaalada idin la wadaaga marketingna waan sameeyaa oo courseska websitekeena ku jira ayaan suuqgeyn ku sameeyaa iyo sidoo kale muuqaaladeennaba haddaba saaxiibya labadan xirfadood isla barato meel fiican ayaad ka gaari doontaa labadaba marka content marketingu waxa weeye waa contentiga aad samaysay adoo suuq geynaya haddaba xirfada labaadi haddaan idin koobo waa digital marketingka wixii su-aalaha qaybta hoose inugula wadaaga haddii saaxiibyaal su-aalo aad ka qabtaan waxyaabaan idiin sheegayo xirfada saddexaad ee saaxiibyaal aan qabo in dhaqaale laga samayn karo internetka 2024 iyo wixii ka dambeeyaba waa xirfadda aad saaxiibyaal inaad suuqyada onlineka ee cryptocurrency-ga iyo sidoo kale forex-ku ka mid yihiin inaad maal gashato saaxiibyaal si gaara cryptocurrency haddaad awoodo waa suuq ballaaran oo intaasoo ku nool lacagaa dad ka sameeyaan aanad dhaqaale ka samayn karto midda keliya ay kaga duwantahay saaxiibyaal xirfadan xirfadii hore waxa weeye xirfadan wax dhaqaale ka samayn kara qof hore dhaqaale u helaya oo maal gashan kara xirfadaha hore markaad baranayso yacni adigoon dhaqaale u baahanayn adiga dhaqaale ka samayn kartaa website blog aad furan kartaa oo free ah maqaalaad kusoo qori kartaa youtube channel baad furan kartaa maqaalaad kusoo qori kartaa qaab noocaas adiga dhaqaale uga samayn kartaa laakiin xirfadan waxa dhaqaale ka samayn kara qof dhaqaale haya marka waxaad maal gashanaysaa suuqa cryptocurrency-ga oo kale koynanka qaar ayaad iibsanaysaa muddo ayay lacagta kugu jiraysaa koynka marka qiimihiisa kor u kaco ayaad lacagtaadii kala baxaysaa sidoo kale waxaa jira saaxiibyaal badood bots inkastoo intooda badan yihiin scam botyo aad lacagtaada gashan karayso oo ayagu kuu shaqaynaya oo khasaarana leh laakiin faa-iidana leh oo lacagtaadii aad yacni lacagtaadii kuu shaqaynayso oo maalgashigaad ku samaysay lacagtaadii qiimaheedu korayo kadibnaad kala baxayso taasna waa xirfadda saddexaad ee saaxiibyaal anigu waxaan si gaara saaxiibyaal qof kasta usoo jeedin lahaa labada xirfadoodee hore waa qof kasta oo aan helaynin dhaqaale qof kastoo dhaqaale helayaan xirfadda saddexaadna wuu samayn karaa xirfadda koobaadna xirfadda saddexaadna wuu samayn karaa labada xirfadoodee horena waa uu ku koobnaan karaa haddaba saddexda xirfadood saaxiibyaal ayaa ah saddexda xirfadood ee aan u arko 2024 qofka maal gashtaa inuu dhaqaale ka samayn karayo internetka haddaba saaxiibyaal ma rabo muuqaalka inaan idinku dheereeyo intaas ayaan inagu koobayaa wixii su-aalaha ee muuqaalkan ku saabsan qaybta commentiga inagula wadaaga ama whatsapp numberkeena yaalla muuqaalka qaybtiisa hoose si gaara fariima halka waad inagu soo qori kartaan muuqaalku intan ayuu ku egyahay haddii muuqaalkan wax ka faa'iideen saaxiibyaal like saara haddii muuqaalkan aydan wax ka faa'iideen dislike gareeya inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doono aniga idinkuba waxaa idin rajaynaya khayr wasalaamu calaykum